حوق وقت اللي يسكون مقونية ولا صار دافي لبيه صدر صنادات سومالي واسم مقونين لحيد إلا مقونين كرام مشرتو وحلينا نهاية دنتا يوناجا يهركع مدة سومالية قرنجا عن كشقينه قرنجا ما أنت كل لبكون صد حيا لبعتن كبر عمي يبقولك سنة صوص عدا سومالي أيها إسكاله هل كده جن تا هذا وحن فيلا يا هدنا وان كهلي وحول بقى النبضة gacan u geysanaya qayb ka ah dadka Soomaaliyeed inay si nabad ku wada noolaadaan ku wada jiraan taageeraya anigu ka xilnabaan ahaan iyo ka masuul ahaanba waa taageersanahay dadka reer Laascaanood iyo dadka Soomaaliland ama reer Qooyigu waa dad dhig iyo ab iyo isir wadaaga taariikh dheer wadaaga oo ab ka dhaw inan iyo abtigi inan iyo walaalkii iyo in abtigi iyo habrudaagi weeyaan wax walba oo wanaaga wax tar u leh oo umada Soomaaliyeed si soo dhoweyn iyo isu keenaya anigu waan hambalyeynaya waxaan u soo jeedinayaa Soomaaliland in si nabad ah lagu dhameeyo wixii farq ah iyo kala aragti duwanaanshaha ee jira wada hadal lagu dhameeyo taas qof walba deeqda xoog waqti la isku muqooniyo waa la soo dhaafay 27 sanadood Soomaali waa is muqoonin lahayd cidla muqoonin kara ma jirto waxaan leenahay danta iyo wanaaga iyo horkaca umada Soomaaliyeed qarnigan aan ka shaqeyno qarnigan maanta 2023 ka bilaabmay iyo 100 sano ee soo socda Soomaali ayaa iska leh hal ku dhigeenu taahaad oo aad mahadsantihiin assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh calanka Soomaaliya quluubteenu ka taagan yahay mar walba ka taagnaa waa ka halkan ii suran waxaan rabnaa inaan hal ku dhig weyn ka dhigano Soomaalinimo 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 oo aad mahadsantahay furinta ugu dambeysan tiraya waxa weeyaan nabad wadajir gacmaha oo la isqabsado iyo maadaama ummad muslima aanahay inaan meel uga soo wada jeedna cadawga ugu weyn oo maanta leenahay oo ah khawaarijta al-shabaab oo aan iska dhicino iyo daacish wadmaas